بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن قوة وناتن صاحب يا رب رب الدنيا دك جوتان وحكو سوالي واتن برامج كن دنيا دي دروش ميديا جروب وحسنو كرتو على قد دواني سان بركات ميديا كو سوالي واتن برامج قارة وعقو هالله انو هذا الهاي بضم او افرتن يزديد دي ساعة الى صورنا في سوين برابو الشيطة اللوغة هذا الهاي هذا الكاس اما برامج كاس اما قضو كاس او اه مزجوين اعتدكو كالاق يبسي هنا يعني سكو دينا إن بل وقدبيتي مهمة إي واحة وصلك كوهايون إذا لو ذاكنا قد قاسي واحة ويهاي دامو ديا دبضل الصوماليات وقاركودة يقوييانيهين قاركودة علميهين أي واحة كفة العليين سببت دولدها مسلمين تايو أخوان سلائهين ودك فلسطين يدعو دبضل أما الدلال غير قلبية دبو ويرانتي ستة حد لهانا أي أخوان سدين ودك فلسطين سود وهذا برامج كاس يعني ما ينام ضد إنه كفر عن دينه هدي الله إنه وقهرين ورثا وحنو يعني إنه دولة فلسطينيين ت الدولة يقول لا قوم صدق إن دولة فلسطينيين ت حتى بالسر أيام ورثك بالله ولا قدر كانوا قهريا وحنو حدين إن سبب ضد كمسلمين ت بدل كمسلمين ت هو قوم صدق أيام فلسطين أيام صدق كلا توك حدين إن وقدم بينتين وحالنا هاي وحنو وقدم بيشد إن شاء الله تعالى وحين لط هاي وحقو مهم سن أذيقون عربتي ذا بنلو ذا كو سبب تهرت دادك مسلمين تأهرت فلسطينيين تحد الدولة فلسطين للاي هاي وحام تحوينه هو أهدي اللي يرادة محمود عباس أبو مازن محمود عباس كدوات لواتن كيسنة إلا إشارة توقي سعودن بيهي حكومة فلسطينيين تأيوب الحوينك أها أروحو كسو جيدا فتح اللي يرادة والله أقول عريسة هالجمالي وينا ياس عرفات وهلك هكيري نمن كاس مركا وحا مقالدو يدقيه المقالدو حما الله ليرا دي يدقيين ايو ديقانا كالا دي فترة غربية عبد مقشان عبا قدس ميلان جنين ملو كاس يدقيين ايو بياس يدقيين مركا حكومة مركا من حوين محمود عباس افرتكون إسرائيل باك جرتا يدو نحن يوجدها كو عنشورت إسرائيل أي قاضو أو دكير عنشورت ما قاضي عنشورت فلسطينيين ترحم الله يدي قال هذا كلا دكير وحى أو إسرائيل كو هسا هاتة إسرائيل مشارك عيد من الرسيسة مشارك وزير هذا كان محوينها وح الله له من مشارات أدي الدولة من إسرائيل عم بيحس سيد الدرادة ومد بيت الوشيجيو كرك مركل إذا محمود عباس الله إذا دولة فلسطينيين تو لكن وح الله لي وح قعدتوا دو كجرا أو فلسطينيين تضلوا بجران حتى ذلك مركل لقى الله يو أنت فلسطينيين تم مجالد غزة إيو بلا حكري جو اللي قد له أنت إسرائيل أي مجالد رحم الله إيه قيام تلوش أو فلسطينيين تدول دول كده شو عيدا سكبدين حد أو حد أو جونو أيه رم رم الله بغير إسرائيل أنت مالك تكشيت كسوع قابسا دجالو وين بمكنا وكانت مرة كانت جبنا ها وحكا وقال سرايا كنت سوق بطل وهذا الجنين وهذا مخشن ما انت يا بعدي انا مالي ديني هاي ان عكت الجنة دي اسرائيل وحب كنت ابو لوس وصاري وطب بطل يكون انتان مرة دولة مرة اسرائيل بيشا اسرائيل وشقيسا وتم الحبيب محمود عباس وانت الشركة كده عيب وطن بحير وكلها تقال حماس وتدباتو ينوي هاي تقال حماس ونقولي سيدباتو ونقولي سيدباتو ونقولي سيدباتو ونقولي سيدباتو سيدا براد المركة ما أها ضد فلسطينيين تو بتلك رأى أما الدولة الرسمية هوا يراتا فلسطينيين تو إليه ما إسرائيل قف يدو تك سحرتا يدا بوليس كا يدا عشوط أو نسا مركة ما قع أي وعي كتا الدولة فلسطين لقل لي هاي لكن إسرائيل يكون صماش هاي إسرائيل ملتري إسرائيل بكو هاري ريس بوليس إسرائيل يعني وهذه تلابيب إما قال رحم الله ورغوش الدولة الفلسطينيين تو يدكتاي اسكم متواي ما هو دولة عشور لصيو لبيرو هذا واحد إذا تانجيا بهالسا واحد صورك صورك يا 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 تانجي لو قديقا يا دولة لو قديقا هذا تانجي صور أول صوري يتانجي عادي وش قينا إذا دفعت يا وقعي ما كان تصالك بهالنوع ما كدولة دولة عاصمة تهلا أو إسرائيل هوست أكثر إيه التاس يقاب إيه درد أصوته ولي بهذا مرر كار حتى إسرائيل بقى ليكسيتا أو فلسطينيين تحدث دقال كان إنتو سعودية ليسكو دايين مرر بها دالي سور كانوا لكن حماس يو سرايا القدس وادد ذكينا وعقل بضو عجيبه وهي حتى تدك اللي حرم يهد فلسطينيين تطلي ورين يوسجد كنين حبسي دي بجران إنتو دو بضو حلقة قبطة رمالة رمالة هو عاصمة دا مقرر حتى يدقيتها دولة فلسطينيين تلو شعبه لكن هي شيء كيف عايقون إذا قالوا بقول يجي تضباطك وحاكو قرن
in dhulkii falastiiniyiintu laba loo qiibiyey qayb israa'iil la siiyey qaybtii kalena falastiiniyiin la siiyey oo magaalada quduste bari la yidhaahdo quduste masraata dhulka meeshu ku yaallo ay caasimada falastiiniyiintii tahay laakiin ta israa'iil waxaa ma qorto waa dowladda xeer iyo sharci iyo heshiis midna ma doorto marka taas waa taas marka sidaa daraaddeed marka dowlad marka nooca u taalo oo saas oo kaleeto ah oo cumaaliyiin ah oo falastiiniyiinta dil mooye aanay caafimaad ku qabin oo israa'iil u shaqaynaysa oo biil la siiyo oo iyaduba ay yani talaabiib oo israa'iil ay haysato iyaguma rashaash ama iilaan iyo ramala wa isku mid sidaa daraaddeed marka dadka muslimiinta ah ee lama aqoonsan karo sababtu la aqoonsan waxay tahay ma aha dowlad falastiiniyiintu matasho marka waxa ay sababtu aqoonsan waayey oo dadka falastiiniyiin dadka muslimiinta ah iyo dalalka kale ee caalamka ay ugu aqoonsan waataa laakiin dal walba oo muslima arag dhulka falastiin wuxuu aqoonsan yahay ule falastiiniyiintu leeyihiin oo dowlad ah oo rasmi ah laakiin maamul dowladeed oo la aqoonsan kara ma jiro arrintaas waa marka arrinta dadka muslimiinta ah ay ugu suurto gashay inay dib ugu joogsadaan qaarkood waa un in israa'iil falastiin la baabi'iyo oo xamaas cagta la mariyo lasoo wada qabqabto liciqaab waa rabaan dalalka carabka oo dhan ilaa yeman mooyee iyo ciraaq iyo suuriya oo iyagu laftirkoodee muqaawamooyin ku xoog badan yihiin xataa dowladaha joogooda iska ogolaan lahaayeen laakiin raggaasaada laga baqaya marka sidaas oo marka marka dowlad rasmiya oo la aqoonsan hadda dowladda soomaaliya ay tiraahdo falastiin baan aqoonsanay dee falastiin hadda dowlad ma ahaba dagaalaana soconaya marka waa taas waxaa rabaa marka maalintu dagaalka joogsado oo xamaas iyo fatax intay isku yimaadaan labada dhinac waa ku hushu dhiwaatan ku ballamiyey bishaan soo dhaafnay magaalada boosko isugu yeeray wuxuu war heshiiya waa ninku har mowqif wata noo yimaada waan idan taageerana waa idan aqoonsanaynaa haddii laydin aqoonsan xitaa bushka heshiisgalay turkida idinla gelayso dalalka caalamka israa'iil idinkuma awoodin inay suubaydan ku soo xadgudubta laakiin adinkii lagu kala qabsanaya heshiiya marka waxaa la filaya markuu dagaalkan dhammaado insha allahu tacala mar uu dhammaan doonaa guusha muslimiinta mujaahidiintuna ku dhammaan doonaa marka marka ilan hadda dowladda rasmiga oo la samaynaya ayaa la samaynaya waa lagu khasbi yahay maxaabiista israa'iil u xiran oo toddobada kunka badanna rag waxaa ku jira intooda badan waxaa laga qabtay magaalaha ramallah la yihahdo ay dowladda falastiiniyiintu lagu shago maamusho marka waxaa marka la rajeynayaa in dhulka falastiiniyiintu iyo dadka falastiiniyiintu oo hadda runtiisi aada iskugu mid u ah inay isku tagaan oo ay dowlad samaystaan maalinta marka dowladdaasi lagu midaysan yahay inay samaystaan haddana barnaamijkaas meel fiican buu maray uu socdaa maalintaasaa dalalka caalamku intooda wacan ama wanaagga jecle falastiin aqoonsanayaan falastiin oo hal dal ah oo ay xamaas israa'iil quds ay hogaaminayaan ayaana imaan doonta nimanka marka hadda maxamuud cabaas iyo qolooyinkiis ee nimankaa joogo wadnaha farta ku hayaan oo way ogyihiin dadka falastiiniyiintu codbixin dhawaanta laga qaaday 89 boqolkiiba xamaas ay taageersan yihiin waayo waa urur dadnimadooda iyo cizigooda sharafta ku dagaalamaya way marka arrinta labada su-aalood aan kasoo gudubnay ah maxaa falastiin loo aqoonsan waayey iyo sababta falastiin loo aqoonsan waayey dalalka muslimiinta ay u dhawaaqi waayeen waa labada sababood aan soo sheegay oo ah kow dowladda falastiiniyiinta ee hadda talisa oo israa'iil u shaqaysa oo israa'iil iyadu laftirkeedaba la biilo iyo sidoo kaleeto iyo sababta oo ah in la sugayo in xamaas iyo marka dagaalka joogsado la ysku biiriyo dowlad ay noqdaan kadibna la aqoonsado tan u dambaysa marka yaa madax ka noqonaya dowladdaas waa hubaa dowladdaasu xamaasa madax ka noqon doona israa'iil quduse muqaawamada haddii marka israa'iil quduse muqaawamada dowlad falastiina oo xoog leh madax ka noqdaana israa'iil iyo masar iyo wax allaale wixii ka xumaa in dadka falastiiniyiintu ay kor noqdaan oo sharaf yeeshaan magacoodba waxaa laga yaabaa marka dad badan oo muqaawamoyn ay samaysamaan oo masar lagu kooco sacuudiga lagu kooco tusaalooyin ay noqdaan oo cid walba ay ogaato dadku hadday isku tashadaan in dowladda samayn karo la jabin karo xamaas hadda dowladaha bariga dhex oo dhan waa dowladda waxa badan xamaas waayo israa'iil iyo maraykan iyo reer galbeed iyo macaqaatiyaashooda cagti maris oo hadda dagaaladii u dambeeyey hadda dhacay weliba dee abuulubeeda markii soo maqasheen waxaa hadda lasoo bandhigay sabuuradii ciidamada israa'iil oo gudgulukoos lagu jijiirayo marka waxaa la leeyahay marka falanqayn ahaan isu nimaado waa in la dhisaa dowladda falastiiniyiinta oo xamaas israa'iil qudus ay madax ka yihiin iyo saaxiibadooda kale arrintaasuu dalalka carabta uma roona ilaa ay xad intay xagaldaacinayaan ama ay garanaysa majaxaabinaya bay isku dayayaan laakiin xamaas israa'iil qudus ragga waa rag koray
dalalka carabka ogaadeen kuwa meesha jooga oo u shaqeynaya reer galbeedka maraykanka israa'iil og si fiican u akhriyay weya marka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala markuu dagaalka joogsado falastiin oo madowda hal dowlad iyo tal dowlad yeelata waxaa lagu khasbin yahayba hadda cidda xamaas wada istaagi karto maba jirtaba oo awoodooda bariga dhexmaanta joogta oo xamaas isku taagi kartaa ma joogta sababtoo ah israa'iil iyo maraykan iyo reer galbeed oo dhan ayaa dukun daanku laga dhigay oo hadda ciidamada israa'iil baa nolosha lagu soo qabsanayaa waana fari ilaahi alxamdu ilaahay baana ku mahadsan marka saddexda su-aalo waa kuwaas in sha allahu tacaala waa wada hadli doonaa haddana wada hadlaa socda oo labada dhinac iyo qaabka la isugu keeni lahaa cumaaliyiinta maxamuud cabaasi kuu lamid kan waa tegi doonaa dad falastiiniyiin oo xalaala oo saxa oo muddaas u shaqeynaya ayaa imaan doona masjidul aqsana uu garoobi doonaa in sha allahu tacaala marka intaas ayaan ku soo koobayaa sidaas kaga jaahil baxa oo sidaas ogaada sidaas wax u kala fahma ee ma jirto dal muslima weliba dalal kugu taageerada madaxnaas oo turkiga iyo ciraan ay ka mid yihiin waxaasaa la sugayaa marka dowladdaas falastiiniyiinta ee loo dhan yahay baa la sugayaa booshka iyo shiinaana arrintaasay waa wadaan in sha allahu tacaala ilaahay baana guur ka dhigi doona wakaa halkaasay hawshu tahay saas u fahmo hala soo duceeyo war dadkaas mar walboo salaada tukuto mar walbo aad magaranaysaa aad xaalad ilaahay ku cabdaysa ku jirto ood qur-aan akhrinayso fadlan u duceey xaq baa lagugu leeyahay ilaahayn waa ku weydiin doonaa adduunkaana macamale waa laga tegayaaye haduu markuu ilaahay ku qabto oo ku yihaa doonkayago maxaa waalida markii lagu maadayaad u qabatay marka lagu yihaahdo aa waxma qaban doonto meeshaas waa su-aal iyo jawaabo cudurdaar ma yaalo siyaaraduhu kala wacaane firidoon siyaar weeye dalka meesha doonayso degdeg bay ku tegasaaye udalxiisa oo raaca siyaaraduhu kala wacaane firidoon siyaar weeye dalka meesha doonayso degdeg bay ku tegasaaye udalxiisa oo raaca duugmaaha kala daatay baaliya rafaad maaha gulisteedu waa raaxo waadiyo dooqaaga duugmaaha kala daatay daal iyo rafaad maaha gulisteedu waa raaxo waadiyo dooqaaga firidoon dedaalkeeda dacallada adduunkoo dhan dardar bay ku tegasaaye dalbado hore u gaadha udalxiisa neecawda firidoon dedaalkeeda dacallada adduunkoo dhan dardar bay ku tegasaaye dalbado hore u gaadha udekeeya neecawda duugmaaha kala daatay daal iyo rafaad maaha kullimaadku waa raaxo waadiyo dooqaaga duugmaaha kala daatay daal iyo rafaad malaha kullimaadku waa raaxo waadiyo dooqaaga